iyadoo muddooyinka ay soo badanayaan xanuun uu ka mid yahay xanuunka kansarka ayaa hooyo Xaawe Maxamed Cali oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Buurseenle ee gobolka Nugaal waxa ku dhacay xanuunka kansarka kaasoo saameyn adag ku yeeshay cunada ay cunaysay iyo nolosheeda kansarkaana ka soo baxay dhunta ayaa hooyo Xaawe loogu qaaday qamar iyo dalka Itoobiya kuwaas oo dhaqaatiirtu ay sheegeen in hooyadan u baahan tahay qalliin dalka dibadiisa kaasoo aysan awoodin qoyska hooyo Xaawe Aamina Cabdullaahi Cabdi waa gabadha ee dhashay hooyada xanuunsan ayaa ka warbixisay xaaladda hooyadeed waxayna sheegtay in hooyadeed u baahan tahay kharash badan isla markaana ay ka codsanayso si naxariis ah ku dheehan tahay muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan hooyadeed oo xanuunsan iyaduna ayna awoodin kharash ee uu qaado dhaqaatiir dalka dibadiisa Allaah caafimaadka baxshe subax salaamaya TV SBC waxaan halkan ka warbixinayaa hooyaday Xaawe Maxamed Cali oo aad u xanuunsanaysa oo dhunta laga hayo muddo dhowr 10 sano ah haddana aad ay u xanuunsanayso dhunta aysan waxba ka laqa karin waxaan hadii la ku roon yahay dhaqaatiir badan la mariyay meelo badan oo dhaqaatiir la mariyay haddana hadii la ku roon yahay dhaqaatiirta kansar ay ku sheegeen hadii la ku roon yahay ay dhahan dhaqaatiirti qalliin bay leedahay oo waa la qalayaa haddana ummadda muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay naga caawiyaan ay nagala qayb qaataan hooyo xanuunka lagu sheegay waxa weeye kansar marba lagu sheego xamr waa la geeyay Itoobiya waa la geeyay qalliin bay leedahay baa la yiri dhaqaatiir badan baa hadii la ku rooyo xis la raacday in la qalo oo halkan waxa ku jira la fiiriyo marka ummada muslimiinta ah Ilaahay wa caafimaadka bixi waa run dadka muslimiinta waxaan ku codsanayaa inay nagala qayb qaataan hadii la ku rooyay hooyo dhaqtarkeeda wixii hadii la ku rooyay lagu geyn lahaa anagu tabartu naga heelisay waxaan ku codsanayaa lambarku waxa weeye 4043 7377 minta wixii nagala soo xariirisan kaarkaas waa lambarka hooyo magaceeda ku qoran insha Allah ilaahay idinkiisa Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurteenle hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8x8 afargees ama xidig 2x2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.